السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك كحرن جنال كنا جنداوي ميديا فضلا هدي جنالك عصب تاي نص بسكراب غري كنسو دواد مقال كين من توحن كفل انقين دونا تحاني قندقي عثمان هدي جنالك عصب تاي سبسكراب تاي نص أرهر دينو لجوك جتن مقال كلايك تاي نص رادي دا يوم أصن تاي انتين انقودق لي مقال كورانا كسالي أحاويب كين محمد صلى الله عليه وسلم هدي نص التوصى ينوقودق لي مقال كين مانتا waxaan la soconay halqadii la soo dhaafay in lagu daawado markaasii waxyaabo markaasii aan inaba caadi ahayn wali badhamaadka halqada ayaa ahayd markaasii mid aad iyo aad xiiso leh kadib markii la dilay wiilkii mudane Ibrahim ee Ahmed dambigiisana dusha laga saaray mudane Alaaddin kadibna Uusmaan muxuu sameyn doonaa yaa sabar yeeli doonaa Alaaddin oo cadeyn doona inuu san dambi lahayn su'aasha koowaad ee isweydiinta mudan weeye maadaama Alaaddin ninkani meedahan uga soo tagay isla marhaantaasina isaga meesh ku garaacay laakiin nimba u daw maray oo ninkaasina kabu ka siiyay sidaas ayuuna ku dhintay waxaana markaasii dadka oo dhan isleeyihiin Alaaddin cidna badbaadi mayso haddaba Alaaddin sidee lagu ogaanayaa markaasii inuu san asaga diin xitaa hadii uu dhahan igama dilin adiga ninka ma garaacda ayaa u taalaha hadii uu dhahana intaas ayaaba ka badan ba mudane Ibrahim Alaaddin gordhow maxkamad ayaa la soo saari doonaa si loo kala cadeeyo inuu asaga dambi galay iyo in kaleeto waxaanu rajaynaynaa markaasii ninkani dambigiisa inay kala cadeyn doonaan nimanka lagu kala magacaabo Boran iyo Connor waxaas weydiinaysaan dadkan ragga shaqo kuma lahanba mayna joogin meesha sidee ku cadeynayaan maadaama iyaga qabiilkaysan joogin mudane Uusmaanna markaani garabkiisa aysan ahayn iyaga dibadda jooga ayaa doonaya inay garabkiisa ahaadaan siiba Connor ruux walba waa ula socdaa markaasi ninka Olgay lagu magacaabo ee amaan duulaha Mongoliska ahna wax kasta ayuu khasaya iyaga ayaana baaritaan ku sameynaya kadibna waxaysa ogaan doonaan in waxaan odhan isaga uu ka dambeeyey maadaama xitaa Uusmaan iyo aanu aragna markaasi ninkii Olgay ahaa oo duurka isku dagaalaya Olgayna taasi ka dhigay mees markaasi in uu khirto in uu dhaho markaasi aniga dili Ahmed laakiin isaga maadaama nin Mongolis uu yahay xoolba ayuu sameeyaa taasina ka dhigay mees inuu ninkaasi ka taqallusay si walba Alaaddin markaasi qorshaha waa uu ku soo dhacay in la cadeeyo waqti ay qaadan doonta isaga markii la xukumay kadib ayaana markaasi wax walba kala cadeyn doona inuu san asaga dambi lahayn in kale waxaana sidoo kale ta halqadii la soo dhaafay inoo kala cadeysay in Connor iyo Uusmaan aysan waxba isla ogeyn fikirka markaa wuxuu ahaa inay isla ogaayeen laakiin halqadii la daawaday waxaanu ogaanay markaasi inay raggaani shaqo isku lahaynba sidaas darteedna Connor markii Uusmaan uu soo buriyay oo jihadkiisa rabay inuu sii wato sidaas darteedna dahabkii Uusmaan ee loogu talagalay Aljaydka Khan isaga sidaasi gacanta uga dhigay isla mar ahaantaasina doonayay inuu ciidan ku aasaasto sidoo kale tan jihadkiisa hore u sii wata isagoona hadda garabka helay ninka lagu magacaabo Boran Connor qalad waa uu sameeyay laakiin qaladkiisu ma aha mid markaasi Uusmaan khiyaano weyn ku ah kaliya taa wuxuu doonayaa Uusmaan garabkiisa hadii uu yahay hadii uusan ahaynba inuu cadeeyo isaga mar walbeeto inuu dagaalami karo awoodna uu leeyahay sidaas oo kaliya midaas oo kaliya taa ayuu cadeynayaa dhanka kaleeta waxaa halqadii la soo dhaafay taxanaha macsalamiisa gabadha lagu magacaabo Yildiz Chakri waana gabadhii mataleysa doorkii Malhoun Hatun iyadana sidaas ayaan ugu dhaaftay waxaan rajaynaynaa siisanka lixaad taxana gundhiga Cusmaan markii la bilaabo inaanu gabadhaani mar kale to taxanaha ku aragno hadduu Ilaahay idmaayo maadaama siisankan wax yar un ka hareen taxanahan la rajaynayo inuu dhamaado 5 bisha Juun ee inagu soo fadli waxa ka haray waa 8 halqadood oo kaliya tee gurdhoona waxaan sugnaa waa siisanka shanaad ee taxanaha gundhiga Cusmaan oo nasiin macsalaamin doono haddaba waxaan arkaynaa markaasi doorarka taxanaha mar siisanka shanaad la fiiriyo Cusmaan markii doorkiisa laga soo tago doorka ugu saameynta badan waxa qaatay wiilkiisa Alaaddin iyo sidoo kale marwada jaceylkiisa ah ee markaasi lagu magacaabo Gonja iyadoo loo baahnaa doorarka markaasi Cusmaan markii laga soo tago doorarka ugu awoodda badan in ay noqdaan Orhan iyo sidoo kale Holofira balse maysan noqon Orhan waxa lagu mashquuliyay markaasi barnaamij jaceyl inuu ka dabacarro laakiin ninka wax walbeeto xaalinaya isla mar ahaantaasna Uusmaan adduu Ilaahay ku idmay doorkiisa waa uu soo dhaweyn karaa la dhigi karaa waxa weeye Alaaddin fikirkaas daa ila qata dhanka si comment iska nagu la wadaagi karta doorkii Orhan waxa sida looga baahnaa looma dhigi markaasi siinsa kan hadduu Ilaahay idmay laakiin doorka Uusmaan sida tartamada uu galo sida jaceylka Uusmaan uu sameeyay sida Uusmaan qorshayaasha oo u baaro sida Uusmaan wax walba u sameeyay jiray waxa qaata markaasi wiilkiisa Alaaddin balse Orhan waxa si shaqo muusan ku lahayn kaliya mar maxamed la daba dhigay is dagaalaan ee mar Holofira ka daba ordo ee mar khaladaad galo umba markaasi wax walba lagu soo koobay taasina lagu baahnaa in doorka Orhan waxa loo baahnaa in laga dhigo door aad iyo aad u weyn balse siisanka lixaad ayaanu sugan doonaa
isagii cali addin weli waa isla joogaan labadooduba ay saxiixdeenba inay qayb ka noqon doonaan seasonkii lixaad ee taxanaha gundhigii casmaad. Dhanka kale ta asxaabta ninka boosdaga lagu magacaabo ayaa taageerayaasha markaasi gabadha lagu magacaabo Holovira Yorhon u soo jeediyey inuu u hayo lama filaan cajiib ah, maadaama gabadhani masaakiinta doorarkeeda uu iska ahaa mid oo aduu Ilaahay ku idmaayo aanan awood weyn lahayn. Sidaas darteedna haddeer waxa uu diyaarinayaa markaasi wax ka cajiib wax cajiib ah oo ka yaabin doono taageerayaasha taxanaha gundhigii casmaan ee weliba taageera Holovira iyo sidoo kale Taba Orhan. Haddaba maxay noqon doonaan wax yaabka leh oo u hayo? Keliya waxaa la is oran karaa markaasi maadaama Orhan uu guursaday Altashin, taxanaha Holovira weli ay ku sugan tahay oo sambuus uga banaaneen. Waxaa laga yaabaa dhammaadka siisankani in ay dhimato gabadha Altashin lagu magacaabo, weliba ay umul raacdo cunug ay dhashay mudana Suleyman markii ay dhashayna sidaasi ay ku dhimato. Dabadeedna aan arki doono Orhan iyo Holovira oo isguursanayaan, sidaas ayay noqon kartaa markaasi lama filaanka keliyata uu hayo Boosdeeg taageerayaasha markaasi Holovira iyo sidoo kale Taba Orhan. Haddii fikirkaasi ay la qabto daawaday inuu yahay fikirka keliyata ee wax ugu cajiibsan ee taageerayaashu ay ka heli karaan, dhankaasi commentiska ayaa nagula wadaagi karta. Doorka Altashimna ilamaha markaasi seasonka lixaad ee taxanaha gundhiga casmaan inuu soo laaban doono. Anigase ilama qurux badna markaasi Holovira iyo Orhan haddii inay ishelaan, balse waxaan jeclaan lahaa marka seasonka la gaaro taxanaha markii la gaaro Orhan markii la sameynayo doorka Orhan iyo Holovira markaasi dad cusub inay isku noqdaan kadib ay isguursadaan. Laakiin degdeg aan haddeer Altashim uun ha ku ekaada ayaan leeyahay iyadana seasonkan ha isaga baxdo. Inkastoo aan jeclaan lahayn inay sii joogto, laakiin maadaama marwo kale uu ninkani uu leeyahay booska lama wadaagi karta ayaan leenahay. Oo waxaan doonaynaa markaasi in laka joojiyo hadduu Ilaahay idmaayo sheekadan labanii qasinayd ah ee sidaani ku socoto ee marba dhinac uu ninkeeni iyagay hadda xaasil ayuu noqday. Naag kalena ma fiirin karo, isagana ma taaban karo, qalad ayay ku tahay hadduu Ilaahay ku idmaayo. Dhanka kaleeto laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dhanka kaleeto taageerayaasha sugaya markaasi inuu dib u soo laabto ninkii Turguud ahaa, doorkii Turguud in dib loo soo celiyo. War rasmi ayaa laga soo saaray Turguud doorkiisa lagama yaabo in siisankaani aan dib u aragno, maxaa yeelay ninkan taxana kale ayuu saxiixday, taxanaas ayuuna matalayaa, taasoo ka dhigaysa markaasi siisankan gebi ahaanba inaan ninkaasi la arki karin. Laga yaabay siisanka lixaad markii la bilaabo oo taxanaasna uu soo dhameysto in shaqada uu markale ku soo laabto, laakiin hadda sida la xaqiijiyey taxana kale ayuuba saxiixday ninkani. Macquulna maahan markaasi inuu siisankan haddeer lagu arko oo islamarhaantaasna 8 xalqadood ilaa 10 ku xalqadood ee ka harsan yahay isaga laftirkiisa, wax yar ayaa ka harsan, ma badna walaalayaal. Marka hadduu Ilaahay idmaayo qaalkeena aanta intaas ayaa kusoo koobayaa wixii fikirka dhankaasi commentska nagula wadaagi kartaa. Channelkan xawaa cilada iska jirta markaas darteeda liked, isku day muuqaalkan inaan 1000 qof ee like saarto muddo isbuuc gudihiisa. Aad iyo aad u mahadsantahay 12,000 subscribe, wax yar ayaa ka harsan. Channelka kor u qaada, aad iyo aad u mahadsantahay muuqaalkan, muuqaalkiisa intaa ku kulmi doona wax idinkaga tagaya. Salaanta salaamka, asalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.